bandhigga carwada sagaalaad oo lagu qabtay magaalada burco ee xarunta gobolka tugudheer waxaa maanta ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday islamarkaasna ku soo bandhigay quwadahooda ganacsi shirkadaha raaxo iyo sidoo kale alkhayraad oo iyagu keena furaashyada buushashka iyo sidoo kale weliba barkimooyinka iyo agab kale oo taya leh ugu horrayntiina wuxaa halkaasi ka hadlay siciid jaamac maxamed khaliil iyo sidoo kale jaamac oogliya mas-uuliyiin <Sanamalı> kale <Sanamalı> oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha raaxa iyo alkhayraa iyagoona bulshada ugu baaqi qiimo dhimis macaamiisha ka soo qayb galaysaa carwada sagaalaad ee jamhuuriyadda somaalilan <avikân> oo maanta lagu qabanayo magaalada burco oo bishii koowaad <Island> ay labaatan <maiden> tahayna aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa waxaanu nahay annagu raaxaha khayraad filicer form fictories <positives> warshadihii buushka ee magaalada hargeysa labadiiba halkan ay kudhanyihiin waanu soo dhaweynnaa maaamiisha waxaanu haynaa furshaantii barkimooyinkii fadhiyadii qaaciyadii iyo furshaantii dimbiga ahayd oo noocyo badan aanu kusoo kordhinay sida noocyada dhabarkga yala arkaysaaoo kale ayaanu idin haynaa aad iyo aad baanu macaamiisha u soo dhaweynnaa qiima dhimis ballaaanna waanmaaamiisha soo dhawaada nala arka alaabta waa alaabtii a taqaaneen muddada labaatanka sannadoodee dhowdhowa ay isticmaalayseen ayaanu idinku haynaa magaalada barco ku soo dhawaada

waa nooc aada u fiican iyo kuwii hore aannu soo hagaajinay wax walba ka soo qabannay markaa waxaanu leenahay macaamiisha ku soo dhowaada waxaanu idiin haynaa alaabtii aad taqaaneen oo aanu soo qorxunnay oo soo nadaaminay oo aad iyo aad tayadeedan aad hore u taqaaneen taya fiicana leh markaa macaamiisheeda waxaanu lenahay adiyo aada u soo dhowaada